السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشان في عسل نور أكلين سعون شرتين حساب تا يوتيوب كا وياي وحن كل شيء إيري يدي بكا وحن قلنا ما أنت إيري في ترابيسيوم الله يقال ترابيسيوم وكورت يا ما ترابيسون الله يقال هذا ما قبل هذا مركا تحسين قلنا بدك أنت سكولك وفرد فكا find the area of these trapeziums في ترابيسيوم وشيء كورت هو أو إيك كورت قلنا ما دركتي مركا أجر كورتا حقنا ويرتا حقنا ويوين تاي لابدان در رساس لابدان در بيلا دهي كان ويتكرا توسي تسا من قايب كيده ساس ويان كنا ساس كنا ساس شايف كنا على ترابيس ولا كنا كارتا ويك مارتا مركا بتكيس سقو حلو هلا نتوح ولا درب ولا يهي هاي تقول يهي لبنان دنا برا برا مكت ما دنا ات اي بلا يقانا اكن بي بلا يقانا مقرت مركا بتكيس سقو حلو هلا inta square sheegan ku fadhiyo waxa lagu helaa laba dheerka laba dheer waa remote waa baarlan dheerka a marka a wax macna samayso bc waa u bixi kara laakiin haa jir a baa isku waafaqaysa you know samar ba qof wax kala bixi marka a logi b da kadibna laba logi b wixii soo baxay baa lagu dhufanayaa haydkan marata waa nooca e oo loo qeybiyey oo laba loo qeybiyey oo lagu dhuftay dheerarkaas marka shaybka noocan inta square ku fadhiya qaabkaasa lagu ogaaday isa lagu soo saari karo oo iyadaba haddaan siduu sawirno imika sheega imika kwa fulia imika kuu lawa sad afra square iyo ya inta yar yar inta yar diim kala suki kaya wahbaya nga gana saa wakarata marka waa noa marka imika swa haan qaa aida fitea saa ee lixo ee bilas bi yo loog oda la sulu fuma la suki ina ee bilas yo loog luftay ee bilas yo loog luftay waxa sob haayt loog luftay marka sadeh wa lagu siyna ya marka adin tusala isi not sara kuwaad كان واحد لوكس دارك واحد لوكسي شان متر بالوكسي كان اللي حمتر بالوكسي كان افضل متر بالوكسي كان بيتك سوسا بالوكسي بيتك ترابيسيم كان هو قاعد واحد سنتي واي مكا سكوير ميشو كم يالان حتى تي كو اولي لا هاي ان دي وحان ودي بدنت ان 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 تي افضل عادي ما كاشو انت يا سوكا هاجينيا انت سوكو كان كذا ان صدق كون نغني لا بكون نغني افضل بيا بركون نغني هذاك تي مركز قاعده حد قاعدة هاد إيري واحد ويا شري قاعدة ما كسر قرطة مكورة إيري واحد لما تاي إيه بلاس بي فار باي تو لاقو لفتاي هايت ما كوب بدلون دي إيه دي ما هي ستة وافر بي دي ما هي ستة سيكس لا بدي واسك تالا هايت كي ما هي ستة عشان كوب بدلو إيري واحد لما تاي مركا إيه وام حيوا أفر متر لو جاي لح متر لو قيبي يلا با ما قلفتي شن مركا ما كيسو جيسو يلا با قيبس واحد صاب عشان كتير فهم هذا ما قرأ نعم مركا ايه رح لمتي لبين سو جي واحد طبعا وين مكلا بس وسو قيبي وهم هاي عشان شن كتير فهم عشان اللاتن متر متر كل فمي كسر غلا سكوير خاص كأريا في تربيس كم فنضي وعشان اللاتن متر سكوير مركز صور كا
dadkiisu xeetoy waa 520 meter square. Kama garad sheega xagga waa fara xaggan oo lixa dheerkiisu shan yahay. Haddii bedkiisu weydiiyo saasuu noqonaya. Waa tusaale labaad. Imikan dheerkiisu waxa weyaan haddaan eegno kana square-adii waan haysanaa badi kan. Marka kan kusahan dheerkiisaasi waa laba mitir maarata. Waa laba sentimitir anahno. Marka intaas intaas waa hal sentimitir. Waa sentimitir maarata. Waa laba sentimitir. Halkana halka ila halkaas waa kow laba saddex afar kana afar sentimitir. Dheerkiis dheerku halka ila halka weyn moogti. Marka ila kana unaysa intaas waa hal square oo hal sentimitir dhinacaysa yahay. Halkaas halkaas waa hal square oo halkaas hal sentimitir square. Marka waa hal waa laba. Dheerkiisana waxa waa laba sentimitir. Hard. Waa marka bedkiisan raadino. Qaacidu waxa ahayd. Qaacidadu waxa ahayd. Area maxaa lagu jiray? Waa A plus B far by 2 lagu dhuftay. Height waxa weyn ku celisay ilaawin. Hadda ma garatayni oo ama niyay niyo ya niyo okay ka area ee waxa waa laba centimeter unit kana ka tagin inta magarat loo geeyay 4 centimeter loo qaybiyo laba lagu dhuftay 2 centimeter ee waxa mid tahay marka way soo koobi karnaa oo de halkaas iska qaybin karta inta halkaas ku gisa laba iska abu soo qaybin karta marka u geeyay halkaas xorriyadeen lixdan laba soo qaybi hadaan soo saddexdan waa shaqo dheer mooto farta waaweyn laba saddex afar iyo maxay waa lix samaha lixdee laba soo qaybi waa saddex ka saddex sentimitir inta soo baxaysa guduhu saddex soo baxaysa lagu dhuftay labadan area markaa maxaa lagu tahay waa six centimeter square marka sheegan waxa ku fariya lix centimeter square buu ku fariya bal aan tirino madhaba soo waa wax kale hata afar square waan halay imika kaa kow kaa labo kaa saddex kaa afar maarata aan dhibic mid u saarnaba afartaa square waa wadaysa soo maha maxay ka dhiman lix baa soo saarnaysa laba inagama dhinaa hadaba intaa iyo intaasi maxaysa intaa kaa iyo kaa iyo kaa afartaas maxay sameynayaan marka laysku kabkabo laba mir bay sameynayaan afartii uge lixdii square hasi ku dhigay maaratay marka qaacidan waxa la ogaada haddii marka qaacidan waxa lagu helay tatabuc yani paris inuu wax la wax aad sheegta maaha marka sheebka wax la ogaada haddii inkaa kaa loo geeyo oo dherkiisa lagu dhufta inay bedkeen soo baxayo imikaba soo qaad anigu sawirkan baan inta dhowr jeer sawirun baan waxaan anaa sawirkan garaafka buugan garaafka isticmaalaya ama waraaqan garaafka isticmaalaya imikaba wuxuu baan iska gartay sawirka noocaas ee koorta ah markaan bedkiisa tiriyo ee tusaan lix square ama labaatan square haysoo baxayso ahaan oo kale waxaan ogaaday haddaan tirinta maiska da intaan dheerkaa u geeyo aan dheer ku dhufto aan laba u qaybiyo aan laba oo aan ku soo dhufto haydka inuu intii soo baxayso soo awl bal rectangle-ka kumen soo dheerkaa iyo balaas kumen u dhufan jirin marka baaris lagu saari karaayo oo lagu ogaan karaa marka taasna u dhici kartaa marka saa oo ku hanto maasha Allah marka hadii halkaad sentimitir laga dhigo ama kilomitirna waa dawaad sagaraysa waad bedelaysaa kii qaacada xigta insha Allah halkaasi inuu joogsaa baratis bansis insha Allah assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.